بسم الله الرحمن الرحيم ولجدده halka ma tahay soo fariisto waxay tahay in aan laba qodob ka hadlo labada qodob oo ah qodob aan ugu baaqayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mahadcelin anuu mahadcelinayo ugaaska beelaha gade buursi ugaaska guud ee beelaha gade buursi aan ugu mahadcelinayo waxaan ku horeynayaa qodobka aan ugu mahadcelinayo ugaaska guud ee beelaha gade buursi waxaan leeyahay ugaas aad iyo aad baad ugu mahadsantahay inaad badbaadiso dagaal sokeeyo inuu dhaco aad iyo aad baad ugu mahadsantahay inaad badbaadisay inaad shacabkaaga dhimasho iyo dhiig horseedo aad iyo aad baad ugu mahadsantahay inaad badbaadiso inuu burburo qaranka Soomaaliland ugaas waxaan kaaga garaabaynaa oo tahay aabihii nabadda waxaan kaaga garaabaynaa oo tahay maxay horumarka aabihii odaynimada oo ugaasnimo u tirsato 19 ugaas ugaas maalintii dhaweyd ee qaladka iyo jidgooyada ay kugu sameysay xukuumadda Soomaaliland iyo in yaro dal gaar ah ayaa beesha aad ugu tahay kasoo jeeda waad kirtay inaad hal intaad soo istaagto hal fiidiyo kaliya duubto oo aad tiraahdo beeshada gade buursi waxaan ugu baaqayaa inay qoryaha qaataan oo ay istufaacaan waad kirtay laakiin waxaad ka baaqsatay inaad dadkaaga ay dhibaatoobaan oo dagaal sokeeyo iyo burbur dowladnimo aad horkacdo aad iyo aad baad ugu mahadsantahay aqoonta iyo garashada iyo garaadku waa tan kugu dooranay ugaasnimada odaynimadu waa tan kugu dooranay ugaasnimada adigoo ugaaskii beelaha gade buursi ee gafka intaan lagee lagugu sameeyey inaad u tanaasusho ummadaada iyo qarankaaga aad iyo aad baad mudane ugaas ugu mahadsantahay taantaasan kugu ugaasku imanayay magaaladiisa Buurama wixii meesha ka dhacayay waxaad mooday inay ahayd wixii kaare iyo beebe iyo ciidan iyo masaa'ib tukarad inaad la joogaad moodaysay qorayaacol maalintaas waxay noqotay tukarad madaxweyne ma talinin jawaabista noocaasa aad ku jawaabtay ma talinin waxaan baaq kuu leeyahay war xukuumadda iyo madaxweynaha baaq u diraya arrinta foosh xun leh maalinta dhaweyd ay kula kaceen hoggaanka ugu sarreeya ee dhaqanka beelaha gade buursi ugaas cabdirashiid ugaas toodi inaad aboolajaas ka bixisaan xukuumaddu way aboolajaas ka bixiso dadku ilaa iminka magaalada waa la guuxayaa magaalada waxa weeyaan caraf far badan baa jirta waa dareemi kartaan dad loo diiday ugaaskoogii dhaqanka ahaa oo si nabdoon magaaladiisii gurigiisii u imanaya gurigiisii oo ku dhashay uu talinayay ummadiisu joogtay oo imanaya loo diiday carada la intaa la eegay keeni karto waad keenaysaa mudane madaxweyne xaalad kasta oo murugsan dalkan adaa ugu sarreeya odayga waxa tahay dalka ugu sarreeya xaalad kasta oo murugsana waxaa lagaa doonayaa inaad adigu furfurto oo aad dhammaysa lagaa doonayaa madaxweyne waxa weeye guuxa iyo rabitaanka shacabka ee baaqaqii badnaa ee dhalinyaradu dareenkeeda ay hogaaminaysa dhalinyarada iyo aqooyaanka iyo salaadinta kasoo jeeda gobollada galbeedka Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awal rabay ee lagu rabay awood qaybsigu wuxuu ahaa mid ku salaysan wuxuu nabdoon oo ku salaysan xuquuqaha uu siiyey dastuurka Soomaaliland waa ma ahayn mid shuruucda dalka iyo nidaamyada dalka garab marsan waxa wax lagu reebay waxa la doonayay dadku doonayeen awood qaybsigu waddada ay soo mareen waxay ahayd waddo nabdoon oo marsanayn constitution-ka iyo dastuurka waxay noqotay jawaabistaad iyo taladaadi madaxweyne waxay noqotay jawaabistaad iyo taladaadi ugaaskii beelaha gade buursi ka joojiyo dadkiisa iyo aanu imanin waxay noqotay taladaadi qaybi oo maamul divide and rule waxay soo wakiilasho laba oday waxay noqotay taladaadi oday afar oday waxaan dhaaminayay laba siyaasi aad tiraahdo waxaan haystaa awoodi oo isku maawalisa waxaas mudane madaxweyne waxaan waa dareen shacab dareen shacab haddii ay moodana waxay dhali kartaa revolution uu yimaaday dhali kartaa revolution kacdoon uu yimaaday dhali kartaa talaa lagaaga baahan yahay mudane madaxweyne foolxumada maalinta dhaweyd dacday in magaalada Buurama iyo nawaaxigeeda qorayaacoolintu ka raq laga dhigay inaad aboolajaas ka bixiso ugaaskiina laga raali geliyo gogol la adfiriso xaalad kastoo murugsanna inaad adigu furtaa lagaaga baahan yahay sidan adigu xukuumaddu hadda u waday arrintani rabitaanka shacabka ah ay uga jawaabaysana nuuc ka duwan waa inay uga jawaabtaa oo talo iyo isku tanaasul iyo wada xaajood ood gogol u dhigtaa ood gogol fidisaa oo la tashadaa oo maxayda arrin la iskula yimaadaa war waxaana waa la awoodaa waxaana maanta qaranku ma awoodo awalba isku tanaasul baynu ahayn la yidhaahdo laakiin haddii taladaadu noqoto mudane madaxweyne qaybi oo maamul ila ma aha in xal laga gaarayo waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne ugu dambeyntii waa inaa adigii xukuumaddaadu baad ka bixisanaa boolajaas arrintii foosha xumayd
كدعدي كدول دعدي وغاسكا وغاسكا وحان لايه conclusion كاقودن بيا اذي اياد واتحلي سيماري تهدويد واتحلي سي وغاس الله اكو شفرو وغيني ماذا يكرتيدا يطلب واتحلي كودورني والسلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته.